بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسن قدوبة ورنك دهور نمدن ايكين نوحاو قدور الدبانة السياسيين كسو جيدة قبلة وقوية الصومالية وشيغي ان مدحوين فرماجو وولي فرقلين كوها يومك عابست قدية دولة مريكان كأود جينيسا قرشا عيدا لوغوصو ديرايا الصومالية سيهو غهر تغار ويرادا على الشباب ايكا جيسان يالقداها الصومالية inta badan wadooyinka muqdisho oo biyo iyo burbur ay u go'an iyo sidoo kale cabasho ay muujinayaan shacabka cashuurta bixiyay Soomaalida ku nool Koonfur Afrika oo ka barakacay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Johannesburg iyo rabshada wali ka socda magaalooyinka saraakiilka tirsan booliska Amisom oo maanta gaaray magaalada Garbahaare si ay u qiimeeyaan goobaha lagu qabanayo doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Booliska magaalada Mombasa oo gacanta ku dhigay haweenay ku eedeysan dilka gabar Soomaali ah. Shil gaari oo maanta ka dhacay duuladka magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland. Dowladda Ethiopia oo sheegtay in ciidamada Eritrea ay dhawaan ka baxayaan gobolka Tigray. Iyo Yuhuuda oo weerar ka geysatay marinka qasa. Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud. Hadda kala soo dag Play Store-ka. Mar kale duur wanaagsan waxa maqashin qodobadii wararka keenay ugu waaweynaa waa duurnimo 4 ah 16 bisha 6 sanadka 2022 anigoo firdowsa sahlay maxamed shuuriya ayaa wararka duur soo jeedinayay Yunus Turaan Cali ayaa soo saaray ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay inuu wali faragelin ku haya magacaabista gudiyada waqooyi sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Sala xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo wasiirro hore ayaa walaac ka muujiyay sida ay sheegeen fargelin uu wali ku wado madaxweynaha waqtigu uu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guddiga doorashooyinka gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi xubnahan oo ka soo jeeda deegaan ahaan gobolada waqooyi ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay in wali uu gacmaha kula jiro fargelinta guddiga doorashada ee gobolada waqooyi gaar ahaan kuwa uu soo magacaabayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayay ugu baaqeen in arintan uu ilgaar ah ku eego xildhibaan hore sidoo kalena ahaa ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore ee dalka Xuseen Carab Ciise ayaa sidan sheegay golaha siyaasinta Soomaaliland wuxuu walaac xoojin ka muujinayaa fargelinta qaawan ee madaxweynaha mudaxweynad ku soo dhamaaday ku hayo dib habaynta iyo magacaabista guud ahaan guddiyada doorashooyinka qaran gaar ahaana kuwa u xilsaaran doorashada kuraasta Soomaaliland sida ku cad qodobka labaad ee heshiiskii ay u dhamaayeen madaxda wada tashiga qaran iyo daneeyayaasha doorashada ee 2022 ee magaalada Muqdisho lagu saxeexay 27kii May 2022 waxaa lagu go'aamiyay in xalinta khilaafaadka guddiyada maamulka doorashada Soomaaliland uu mas'uul ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Roble isaga oo ka talagelinaya gudoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka mudane Mahdi Guuleed hase ahaatee waxaa noo soo cadaatay in madaxweynuhu si toos ah u soo fargeliyay hawshii guddigii wasiirada ee ra'iisul wasaaruhu u xilsaaray inay kala saaraan xubnaha laga soo dacwooday kadib markii uu madaxweynuhu amray guddiga wasiirada ah inay dib ugu soo celiyaan liiska guddiga doorashada Soomaaliland xubno shaqaale dowladeed ah madaxweynaha mudaxweynad ku soo dhamaaday wuxuu dadaal weyn ugu jiraa inuu gacantisa ku soo qorto 5 xubnood ee ahayd in xukuumadu ku soo biiriso guddiga doorashada ee seat fit iyo khilaafaadka dadka oo loo adeegsado awooda dowladnimo oo lagu dulmiyo waxay meesha ka bixinaysaa aaminaadii lagu qabay dowladnimada waxayna keenaysaa kalsooni darro isnac iyo colaad ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Roble oo annaga iyo ummada Soomaaliyeedba kalsooni buuxda aanu siinay waxaan ugu baaqaynaa inuu joojiyo faragelinta taban ee madaxweynaha mudaxweynadku soo dhamaaday ku hayo dib habaynta iyo magacaabista xubnaha heshiiskii 27kii bishii May ee madaxda maamul goboleedada iyo ra'iisul wasaaraha ay ku gaareen magaalada Muqdisho ayaa ahaa in guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi qaarna uu magacaabo ra'iisul wasaare ku xigeenka halka qaar kalena uu magacaabo gudoomiyaha aqalka sare intii soo hartana uu magacaabo ra'iisul wasaaraha Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay dirjinaysaa qorsho ciidamo loogu soo diraya Soomaaliya si ay ugu waasi ay gacan ugu geystaan ka hortagga weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya Yunus Duran Cali ayaa faahfaahinta soo jeedinay
Bantikonga Mareykanka ayaa ka shaqeynaya in daraasiin ciidamada sida gaarka u tababaran iyo tababarayaal ay u soo diraan Soomaaliya si ay u taageeraan ciidanka qaranka Soomaaliya qorshahan ayaa waxa uu koor imaanaya amarkii hore ciidamada Mareykanka looga saaray Soomaaliya uu bixiyay madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump la taliyasha siyaasada military ee Mareykanka ayaa doonaya in dib loogu soo laabto Soomaaliya si looga hortago hanjabaadaha cusub ee ka imaanaya dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab oo ay heshay wasaaradda difaaca Mareykanka ee Pentagon qorshaha laga fikiray ayaa ah suurtagalnimada in ciidamada Afghanistan laga soo qaadayo qaarkood inay ka howlgali karaan Soomaaliya qorshaha madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ah in 3500 oo askari oo Mareykan ah laga soo qaado dalka Afghanistan haddii ay mira dhalaan wada hadalada xukuumadda Afghanistan iyo Taliban. John Kirby, afhayeenka Pentagonka Mareykanka ayaa diiday inuu faahfaahin ka bixiyo qorshaha la soo jeedinayo in Soomaaliya dib loogu soo diro ciidamada Mareykanka. Mas'uuliyiinta ka shaqeynaysa soo jeedintan ayaa sheegay in wali aan la hor dhigin wasiirka difaaca Mareykanka Lloyd Austin mana cadda hadii madaxweynaha dalka Mareykanka uu qorshahan ogolaan doono. Wakaaladaha sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in tirada Al-Shabaab ay hadda u dhaxeysa 5,000 ilaa 10,000 oo dagaalame oo haysta dhul weyn oo koonfurta Soomaaliya ku yaala taa oo aysan awood u lahayn ciidamada Soomaaliya inay dagaalka la hortagaan. 20-kii Janaayo ee sanadkan markii uu xilka la wareegay Joe Biden waxaa dhammaan la bedelay qorshihii lagu holgali jiray ee duqeynta iyo howlgalada dhulka ah. 3 masuul oo ka tirsan aqalka cad ayaa sheegay in maamulka Joe Biden ay dib u celiyeen qorshayaal badan oo ilaa 3 gaarayay oo weerar dhinaca cirka ah oo ka dhana Al-Shabaab. Mas'uuliyiintan oo diiday magacooda in warbaahinta loo adeegsado ayaa sheegay in Biden uu ka fikirayo dhowr qiyaar oo Afrika la xariira iyo qaabka ay ciidamadiisa ugu holgeli lahaayeen. Mareykanka ayaa haatan waxa Soomaaliya ka jooga ciidan badan oo tababarayaal u badan kuwaas oo tababara ciidanka sida gaarka u tababaran ee militariga Soomaaliya. Maadsanid Yunus Duran Cali. Inta badan wadooyinka Muqdisho ayaa biyo iyo burbur u go'ay iyada oo ay cabasho muujinayaan canshuur bixiyayaasha Muqdisho sida warkan uu ku faahfaahinayo Yusuf Muuse. Biyaha roobka magaalada Muqdisho ka daaya ayaa soo jidkooyin wadooyin muhiim u ah isu socodka gaadiidka dadweynaha noocyada kala duwan. Jidkooyinkan uu sameeyay biyaha roobka ayaa ka mid ah wadada 12-aad Oktoobar iyo wadada 3-ka oo labaduba ah halbowlaha isu kala gooshita gaadiidka dadweynaha. 12-aad Oktoobar oo ka mid ah meelaha ugu bilicsan magaalada Muqdisho isla markaana ay adeegsadaan gaadiidka ayaa aad u adag in la maro biyaha oo qurmuun isu beddelay. Madaxda dowladda oo wadadaas adeegsada ayaa iyana laga hayn wax jawaab ah ee ku aadan in wax laga qabto biyaha qurmuunka noqday ee fadhiistay wadada 12-aad Oktoobar. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka oo aan kula kulmay wadada ayaa ka warbixiyay dhibka ay ku qabaan isticmaalka wadadan. Aniga waxaan wadaa bajaajtaana wada aan ku shaqeystaa, waxaan dhibaa $15 dhibaa. Wadaan mara ma haysta, yacni meel biyaa ku xari, meel waa jajaban tahay, meel waxaa lagu leeyahy kala wareeg. Marka waxaan rabaa dhibaata in wadada biyaha nagala xaqa. Annaka lacagta annaka hadda xataa lacagta $15 aan bixiyay bisha haligu ziyaad hadaa $20 bixa liira, laakiin wadaan mar hala siiya bil walba $15 dhibaa. Meelaa mara male, mar waxaa lagu leeyahy kala wareeg, mar askarta waxay ku leeyihiin niyo ama $1 bixi ama soo qaaday kala kala wareeg. $1 bixiday waad nari, haddaad dhigoon soo iska labin. Wadda hadda xaafada taxmari ha dhibaata jirta xaafada, ma mari karto xaafadii. Xaafadii waxa way dhagaxa ku xiran, marmar waxay luleeyay kala wareeg. Waa maxaa kala wareega maya oo sabab ii sheeg sababta kala wareega. Qof xanuunsana wada waxaa jira maya ma kala wareegi. Boqol mar aan lahaa ayaan wada barba boqol mar aan lahaa dadna cod wax ka maqlaysa mar way aniga wada ani wallahi ma lagu ogolaba dawladda saldhig hadii tagto saldhig ku dhow yaa ka hadayna way asgir waa ku celinaa waxaa meesha mamlakada lama ogola laabo. Waxaan sanayna anagoo bajaaliyaale waa dhibaataysannahay, kiraan bixinaa, canshuuraan bixinaa, wax walbaan bixinaa, meelaan marramara, meel waa biyo, meel waa go'an tahay. Marka maamulka iyo macnaha dawladda waxaan ka codsanaynaa in sida waaxaanka badan wadooyinka nagu dhisaan. Annaga waxaan ku shaqaysanaa macnaha baasha taayirka yar waaye oo bajaajka la yiraaho intaas kuna ku shaqayso. Marka wax walba diyaar u nahay in macnaha wax walba inay hagaajiyaan macnaha maartaan ka codsanaynaa. Sidoo kale wadada 3-ka oo isu marta 4 degmo Hodan, Holowadaag, Warta Nabadda iyo Yaqshid ayaa noqotay biyo degeed dhinaca Daalo oo aad u muhiim ah isticmaalkeeda. Dhammaan degmooyinkan aan kor ku soo sheegnay
dadkooda malahan meel ay marsiyaan bukaanada u baahan gargaarka degdeg ah. Haweenka foosha iyo meedadka biyaha fadhiya daalo ayaa sabab u ah meeshii loogu talagalay in ay fariistaan ee ahwarta ku taala dhabarka iskuulka hayaan ayaa ka buuxsamay qashin, taasna keentay in dadka xaafadda ay iska soo celiyaan biyaha una soo jiheeyeen dhanka daalo ee wadada sadexa mara jirta ilaa hadda. Maamul iska xil saaray inay qashinka ka faarujiyaan warta. Dadka xaafadda waan isku daynay in aan la hadalna si ay ugu jawaabaan biyaha ay ka soo celiyay warta, ayaa ka cudur daartay. Xafiisada iyo degmooyinka gobolka Banaadir ayaa yaala booyado aad u tiro badan oo lagu talagalay in lagu nadiifiyo biyaha fariista. Wadooyinka Muqdisho ayaa weli laga hayn wax tallaabo ah oo ay ku nadiifinayaan wadooyinkan. Shalay ayaa ahayd markii ee dowlad bax cabasho wadooyinka ah ay dhigeen qaar ka mid a wadayaasha mooto bajaajta. Oo mahadsan yahay wariyaheena Yuusuf Macalin Muuse Al Cadaala oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka barakaceen tuulooyin hoos yimaada magaalada Johannesburg kadib markii rabshado ay ka bilowdeen magaaladaasi. Wariye Sharma Arka Nuur UK oo ku sugan Koonfur Afrika ayaa arrimahaasi waxaa wax ka weydiiyey wariyaheena Yuunis Duraan Cali oo warka duhur soo saaray. Aad ba umaadsan tahay xaaladda subaytu ayaa aada u kacsan iminkan kula hadlayo. Kadib markii dadka deegaanku ay ka hore isbuucii lasoo dhaafay ay degmada siinayeen Soomaalida halkaasi ku ganacsata, iyagoo markaasi u sheegaya in 16 bisha juun maalintii ku beegan tahay halkaasi isaga guuraan ganacsigooda dhammaan, iyagoona markaasi dhammaan siinayay warqado ku saabsan inay ka baxaan subaytu gabi-aanba. Soomaalida qaar ay halkaasi markaasi raacay oo markaas alaabood iskala baxay maalmihii soo dhaafay ilaa shalay, balse Soomaaliya qaar oo halkaasi ku hartay ayaa wararku waxay sheegaya in halkaas iminka dukaamada ku lahaayeen uu goob ku socdo. Dadka deegaanka ayaa ka cabanaya in markaasi dhammaan ganacsi halka isku lahaayeen ee markaasi kala wareegeen Soomaalida iyo ajaanibta kale iyo Itoobiyaan ka mid tahay, marka waxay sheegaya in dhammaan loo soo celiyay ganacsigooda iyagoona rabaan inay ajaanibta halkaasi banayaan. Marka saakar oor hore waxaa halkaasi gaaray qiimo aada u fara badan. Dadka deegaanka ayaa dhammaan xiray wadooyinka soo gala magaalada Soweto. Soweto waa magaalo aada u ballaaran, waana magaalada ugu ballaaran ee Soomaalida ganacsi halkaasi ku leeyihiin. Marka booliisku waxay isku dayeen inay markaasi xakameeyaan inta uusan boobku gaarin meel aada u ballaaran. Gudaha Soweto iminka waxaa lagu soo waramaya inuu bob xogan ka socdo. Dhanka bari magaaladana waxaa la sheegaya inay markaasi iminka isku farsaarayaan dadka deegaanka Soweto iyo ciidanka booliska. Ciidanka booliska waxa ay doonayaan inay markaasi ka hortagaan in boobkaasi istaajiyaan, balse dadka deegaanku ayaa dhagxaan iyo sheegag halkaasi ku xidhay wadooyinka soo gala iyagoona doonaya in ciidanka gudaha usoo galaan magaalada. Wararka iminkanki halkaasi waxay sheegaya in dhowr dukaan oo ay Soomaali leedahay iminka uba ku socdo, dukaamo kale oo sidaas oo kale Itoobiyaan leeyihiin halkaasi la boobay, balse ma jiraan wax khasaaro nafeed halkaasi iminka soo yaraya. Booliisku waxay isku dayaan inay xakameeyaan rabshada halkaasi ka socda. Soomaali fara badan ayaa iminka isugu soo ururay magaalada Johannesburg, kuwaas oo kasoo hayaamay magaalada Soweto, balse waxaa jira weli kuwa ku harsan gudaha Soweto halkaasi doonaya inay alabada ku gaashadaan. Marka saraakiil hoose booliisku waxay sheegayaan in ciidamo dheeraad halkaasi loo diri doono si markaasi dhammaan loo isaajiyo rabshadaha ay doonayaan dadka deegaanka. Soomaalida imika ku halkaasi goor gaweyd mid ka mid a ganacsi halkaasi aan la hadlay waxa u sheegay in markaasi boobku uu aada u socdo, boobku uu ka socdaa afari magaalada laga soo galo. Wuxuu sheegay in gudaha weli markaasi boobku wiisuxusa uusan gaarin dukaamada ku yaala dhanka afar magaalada laga soo galay. Wuxuu sheegay in iminka boobku ku socdo, booliskuna ay markaasi rabaa inay ka hortagaan dadka deegaanka iyo iminka. Waxaa halkaasi dagaal xoogan uu u dhexeeyaa dadka deegaanka iyo ciidanka booliska. Booliska iminka waxa ay xirxireen dhammaan intii badan dadkii rabshada halkaasi ka waday. Wararka qaar halkaas iminka ka imaana waxay sheegayaan in ciidanka ay gudaha u galeen magaalada, balse boobka uu weli socdo. Kaasi waxa uu ahaa Sharma Arka Nuur oo inooga waramaya arrimihii ugu dambeeyey ee Koonfur Afrika iyo dhibaatooyinka halkaas ay kala kulmaan Soomaalida dalkaasi ku nool. Dhanka kalena, saraakiil ka tirsan booliska AMISOM ayaa maanta gaaray magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gado si ay u qiimeeyaan goobaha lagu qabanayo doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
saraakiil ka tirsan booliska ciidamada Amisom ayaa maanta gaaray magaalada Garbaheer ee xarunta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo ka mid ah goobaha ay ka dhacayaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaybtooda Jubaland. Wafdigan waxa garoonka Garbaheer ku soo dhaweeyay gudoomiyaha ku xigeenka amniga gobolka Gedo, taliyaha booliska gobolkaasi iyo taliyaha saldhigga degmada Garbaheer. Ujeedka safarkooda saraakiishan ayaa ah inay hubiyaan goobaha doorashada lagu qabanayo, maadaama iyaga ay hubinta amniga qaabilsan yihiin. Dhowr goobood ayaa laga cayimay magaalada gudaheeda kuwaasi oo lagu qabanayo doorashada xildhibaanada. Saraakiisha ayaana ka kala socota wadamada Uganda, Sierra Leone iyo Nigeria, iyaga oo maanta halkaasii kulamo kula qaadanayo mas'uuliyiinta gobolka Gedo. Degmada Garbaheer ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka qayb ka mid ah kuwa Jubaland, waxaana sugaya amniga doorashada ciidamada dowladda kuwa Amisom, sida lagu sheegay heshiiskii doorasho ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaas oo muddo khilaaf hareeyay inkastoo markii dambe xal laga gaaray. Waa mahadsan yahay wariyaheena Farxaan. Booliska magaalada Mombasa ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen haweeney ay ku eedeeyeen dil gabar Soomaaliyeed. Maslax Abukar Xaaja ayaa warkan ka soo diray Nairobi. Laamaha ammaanka Kenya ayaa waxay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan kiiska la xiriira dil dhowaan gudaha magaalada Mombasa loogu geystay Najmo Cabdullaahi Macalin oo ahayd gabar Soomaaliyeed, iyadoo xogii ugu dambeeyey ay muujinayaan in booliiska ay gacanta ku soo dhigeen gabar kale oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faiza Cali Xasan oo markii ugu dambeysay la macaamishay gabadha la waayay ee kadib meydkeeda la helay. Faiza waxaa loo arkaa inay tahay qofkii ugu dambeeyey ee la socday gabadhan, isla markaana booliiska ayaa su'aalo dheeraad ah weydiinaya iyadoo qareenka u doodaya qoyska gabadhooda la dilay uu ka codsaday laamaha ammaanka muddo 14 maalmood ah in gabadhan xabsiga lagu sii hayo si loo keeno caddeymo dheeraad ah oo la xiriira inay suuragal tahay in iyadu ay shir qooshay. Allaha u naxariistee Najmo Cabdullaahi Macalin oo gabar dhallinyaro ahayd ayaa loo malaynayaa in koox manaxayaal ay gacanta u gashay islamarkaana ay khaarijiyeen, inkastoo booliisku ay sheegeen in ilaa ay ka soo dhammaystirayaan baaritaanada aysan dooneyn in xog intaas dhaafsiisan ay bixiyaan. Sidoo kalena qareenno kale ayaa waxay ku doodayaan in gabadhan iyo qaabka loo soo qabtay marka la eego dowladda ay ku xadgudbayso sharci ahaanshiyaha in qofka xor uu u yahay hadba meesha uu doono in uu ka aadi karo dalka iyo dibaddaba, isla markaana gabadha la soo qabtay ee Faiza aysan baxsad ahayn oo danaheeda gaarka ay u socotay. Kiiska Najmo Cabdullaahi Macalin ayaa waxa uu walwal xoogan ku abuuray guud ahaanba Soomaalida ku nool magaalada Mombasa iyo magaalooyinka kale ee dalka Kenya. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi. Shil gaari ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa ee xarunta Soomaaliland, sida goor dhaweed uu ku waramayay wariyaheena Elias Cabdicali. Waad mahadsan tahay Yoonis. Allah unaxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday kadib markii shil uu ka dhacay buurta caadilaha u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Geblay. Gaari nooca loo yaqaano dhaynayaasha oo caanaha kasoo qaaday deegaanadaasi, iyo sidoo kale gaari nooca loo yaqaano basaska yaryar ee soo kala goosha safarada magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Geblay ayaa waxaa kusoo dhacay dhagax weyn ilaa 2 mitir ah oo buurta kasoo dhacay. Kadibna labada gawaari dhagax markii wadada xiray, labadaasi gawaari isku dhaceen. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyo dhaawaca dhimashada halkaa marka laga yimaado Yoonisho waa 10 qof oo xaaladoodu culus tahay, sida ay noo sheegayaan mas-uuliyiinta qeybta gargaarka isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo la keenay dhaawacyada halkaasi ku yaala. Lama garanayo sababta dhagaxaasi ilaa 2 mitir uu soo dhacay, balse gaadiidka oo meesha isku dhaafay ayuu dhagax soo dhacay. Shirkaasina sidaasi ayaa ku dhacay. Gaariga nooca loo yaqaano bas baynaha ee caanaha sibina hadda weli waxa uu dhex yaalaa wadadaasi oo Barkaantaro u dhow, islamarkaana ilaa iyo 25 kilomitir galbeedka xigta magaalada Hargeysa caasimada Soomaaliland. Dadkii dhaawacyada kasoo gaareen iyo meydkii waxa la soo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo hadda dhaawacyada xaaladooda lagu daweynayo. Yoonisow, hadda shilkan dhacay maanta
laba mid ah shilalkii hore ka dhici jiray deegaanka Soomaaliland ee waxaana soo dintay buur dhagax ka soo dhacay markaasii waxa la sheegayaa in dhagaxaasi waa la garay soo gu soo dhacay hadda ay tahay xil jiraan oo dabeylo ay soo ridi karaan sidoo kalena waxa jira shilalka gaadiidka wadada hadii loo oran lahaa inta badan loo aray wadooyinka oo xun waxa jira in wadadu ay hadda leedahay wada fiican tahay oo dhawaan la dhisay marka xagga rabarta alla ayuu shirkani maanta ka dhacay dhagaxaasi wadada ka soo dhacay qiyaastiisu ay tahay ilaa iyo laba mitir sida aan ku arkayna sawirada laga soo qaaday goobta uu shirku ka dhacay warka duurnimo dhegeystayaal halka aad kala socotaan waa idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho aynu ku bilowna ee ergega gaarka ee dowladda ethiopia u fadhiya qaramada midoobeed teya seleseya ayaa sheegay in dhowaan ay ciidamada eritrea ka baxayaan gobolka tigreega ee waqooyiga ethiopia danjira teye waxa uu sheegay in ciidamada eritrea oo ka qayb qaatay xasilooni ku soo celinta gobolka in hadda qorshuhu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dalkooda ay ugu laabtaan danjiraha ethiopia ee qaramada midoobey inkastoo uu difray eedda ah in ciidamada eritrea ay xasuuq ka geysteen gobolka tigreega ee waqooyiga ethiopia ku yaalla haddana waxa uu qirtay inay qayb ka ahaayeen oo ay markaasi ku lug lahaayeen dagaalkii lala galay jabhadda loo garan ogyahay t b l f ugu dambeyntiina diyaaradaha dagaalka yuhuudda ayaa duqeyn xoog le waxa ay ka geysteen marinka qasa ee dhulka reer falastiin daryanka madaafiic xooggan ayaa laga maqlay magaalada waxaana burburay dhismooyin ay dad rayid ahi deganaayeen warka soo baxay milatariga yuhuudda ayaa waxaa lagu sheegay in diyaaradahoodu ay bartilmaameedsadeen xarumo ciidamada xamaas ay ku leeyihiin maranka qasa gaar ahaan magaalada qanyonis warkan waxaa lagu sheegay in duqeyntani ay jawaab u ahayd weeraro kale oo xamaas ay ku qaadeen dhulka xoogga ay ku haysata israa'iil afhayeen u hadlay ururka xamaas waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah yuhuudda inta dhulkooda xoogga lagu haysto intaana waxaa ku dhan warkii duhuri aad kala socoteen idaacadda kulmiye tan iyo kulankeenna xiga nabadgelyo